waxaa weli si habsami leh u socda howlaha nadaafadeed ee dib loogu soo celinayo bilicda caasimada, iyadoo ay taajirto ayaa maamulka degmada xamarweyne waxa ay maanta dib u nadiifin ku sameeyeen wadooyinka halbowle u aha degmada xamarweyne. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ana kusimaha gudoomiyaha degmada xamarweyne ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahayn ay mas-uuliyad iska saareen dib u nadiifinta degmadooda, isagoo sidoo kale kaga digay dadka qashinka ku daadiya wadooyinka ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. sida hadda saaka arkayseen meesha hadda aan joogno sida ay ahayday iyo hadda sida ay tahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa suurageliya waa xoogga iyo awoodda iyo maskaxda iyo maalka dadka ku nool degmada xamarweyne. Asimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose cabdicasiis goodax barre aad ayuu mahadsan yahay, wax badan ayuu maaragtay garabka naga istaagay, sidaas ayuuna mar walba uu nooga taagan yahay. Agaasim aad iyo aad aad umahadsan tahay. Nadaafaddaani wax kale maahane, waa muhiimad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqayso bilicda iyo soo celinteeda. Marka nadaafadda waa imaanka bartiis. waxaan maaragtay ku buurinayaa shaqaalaha iyo maamulka hoose iyo dadka degan deegaanka xamarweyne, kubooda hantida leh, kubooda xoogga leh, qof walba iyo cilmigaba inuu garab uga geyso soo celinta bilicda iyo nadaafadda degmada xamarweyne. qof walba wuxuu ku faanaa waxa uu leeyahay. annaga markaan nahnay dadka degan xamarweyne, waxaan leenahay xamarweyne waa inay noqotaa mid quruxsan, bilic leh, nadaafaddana ugu horeyso degmooyinka gobolka Banaadir. waxaan digniin u soo jeedinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadato ama maaragtay lidi ku ah nadaafadda, soo dhigitaanka qashinka iyo soo daadinta guryaha biyaha iyo wasaqda laga soo daadiyo oo laamiga iyo meelaha babliga ah oo bulshada ka dhexayso nadaafadda ka dilo. kubaasi waxaan u baaqaynaa inay ka istaagaan, in badanna waa u digna maaha markuu ugu horreysa. haddii ay dhacdo in la qabtaa qof deegaankan ah ama qof kor ka yimid ee ku lug leh dhaawicidda ama dhibaateynta nadaafadda iyo bilicda xamarweyne, waxay la kulmi doontaa ganaax iyo xabsi oo aanan kala harin. dhanka kale, agaasimaha howlaha nadaafadeed ee gobolka Banaadir mudane cabdicasiis goodax barre ayaa waxa uu shacabka degmada xamarweyne ugu baaqay ka shaqaynta nadaafad, waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan suuragal ahayn in guri waliba hortiisa ay xaaqaan maamulin maata, taa beddelkeedana si wada jira looga howlgalo nadaafadda si degmadu ay u noqoto mid bilicdeeda yeelato bidhaan qurxoon. bismillah alxamdulilah star tv aad iyo aadan waxaan uga mahadcelinayaa inaan ugu soo booqateen goobteenna shaqo. waxaan marka hore rabaa maamulka degmada xamarweyne oo gudkusimaha gudoomiyaha ugu horeeyo iyo dhammaan koonsolka iyo shacabka reer xamarweyne inaan uga mahadceliyo shaqada sharafta leh oo ay wadaan. intaas markii laga soo gudbo, ka agaasima ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir ahaan, waxaan rabnaa bulshada magaaladan ku dhaqan maalin walba lama taagnaa kara in maaragtay nadaafadda la idinka shaqeeyo, lama taagnaa kara in maalin walba inay dad maaragtay maamooyin intay soo baxaan guryihiina hortooda laidii xaaqo. sidaas sababahaas jira daraaddood, waxaan rabnaa ka maamul ahaan haddii aan nahay bulshada iyo ganacsatada inay nagala qayb qaadato in ay muhiim tahay nadaafadda. nadaafadda waa iimaanka barkiis. qof walbaana saaxiibo, haddii aadan yacni haddii aadan nadiifi karin ha wasaqaynin. isxaan waxaa noogu suubisaa inaadan naga wasaqayn magaalada, inta wasaqoo taalla iyo nadaafad darrada taallana annagaa nadiifsanayna. marka qof walba haddii uu ilaashado tiisa, teenna waa ka adagnahay. laakiin haddii qof walba uu tiisa dayaco, maamulka gobolka Banaadir iyo ka wax ahaanba mas-uuliyaddaas ma wada qaadi karno. marka insha allah waxaan rajaynayaa shaqada maanta si fiicanay ku dhammaatay, wax fiicanaa la qabtay, shaqo fiicanaa la qabtay. insha allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhowna shaqadaasi shaqo ka fiican inaan qaban doonno hadduu ilaahay yiraahdo. star tv na waxaan uga mahadcelinayaa bulshada sidaa mar walba u garab taagan tihiin iyo shaqada joogtada oo aad nala qabataan. cabdillaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho.